kulanti wanaagsan dadkana daawanayo halkan waa Somali Cable kuna soo dhawaada warkayaga dunida qodobada waxa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta fadhigii labaad ka yeelatay kiiska eedaysanay Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedaysan inuu gubay xaaskiisa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale dood ka yeeshay wax ka beddelka dastuurka oo qodobo cusub loo bandhigay labada qalay baarlamaanka maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu dhagax dhigay wadan muhiim u ah caasimadda oo tan iyo burburkii wadadaasi ay burbursaneed dib u dhis ayaa lagu sameyn doonaa wadadaasi isku xirta isgoysyada Toofiq iyo miisaanka dhuxusha ee magaalada Muqdisho wararka caalamkana waxa ugu waaweyn oo aynu ku eegi doonaa warkayaga Ukraine oo markii ugu horreysay madaxweynuhooda uu ka hadlay tirada qasaarihii ka soo gaaray dagaalkii Ruushka ku galay magaalooyin ka mid ah dalkaasi Ukraine iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhawaan la filayo in maxkamad la saaro waxaana la soo bandhigay sababaha loo maxkamadeynayo hoggaamiyahaasi qodobada ay kuwa kale ayaan daawadayaal warkayaga ku eegi doonaa.